kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka ama dabcan sheekooyinka xiisaha leh ugu dambeeya Bollywoodka jiro. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaya waa sidee xaaladda qoyska reer Bajjan, kuwaas oo dabcan maalmo ka hor ama bilowgii toddobaadkan ku dhacay xanuun coronaviruska ama dabcan COVID-19 loo yaqaano. Haatan waxaa si rasmi shaaca looga qaaday qoyska Amitabh Bajjan xaaladda inay wanaagsan yihiin. Sidoo kale tan Amitabh Bajjan iyo wiilkiisa Abhishek Bajjan toddobaadka dambe nagu soo foole ayay kasoo bixi doonaan isbitaalka karantiil ku yihiin, maadaama xaalad ahaan boqolkiiba boqol ay wanaagsan yihiin. Marka horena astaamaha laga helay COVID-19 ama COVID-19 oo mid dhexdhexaada, maadaama halis aysan ku jirin ama dabcan xaalad ahaan aad aysan u leedan. Sidaa darteed dhakhaatiirta isbitaalka Navita Hospital si weyn ay ugu dadaalan Amitabh Bajjan iyo wiilkiisa Abhishek Bajjan xaalad ahaan aad u wanaagsan. Amitabh Bajjan wuxuu shaaca ka qaatay toddobaadka dambe inay soo bixi doonaan oo kaliya ay ku filantay hal toddobaad karantiil ahaan. Markii laga fiiriyo inay boqolkiiba boqol marka hore caafimaad qabeen oo kaliya astaamihii laga helay, sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Big Bajjan iyo Junior Bajjan way kasoo bixi doonaan isbitaalkii ku yihiin karantiilka oo waxay imaan doonaan gurigooda. Haddaba sidoo kale waa sida daawadayaasha qiimo badan xaaladda Abhishek Bajjan xaaskiisa dhashada caanka Aishwarya Bajjan iyo gabadheeda Alaya Bajjan ayagana oo ku dhacay COVID-19, labadan waxaa la sheegay in lagu karantiilo gurigooda oo dabcan gurigeeda ay joogaan. Aashna waxay sheegtay xaaladahan aad inay u fiican tahay, maalin walba dhakhaatiirta ay soo booqdaan. Sidoo kaletana qoyskan waxay ku nasiibadeen daawadayaasha qiimo badan xanuunka ma uu sariden ama dhibaato badan ma uusan u geysan. Dadka waxay ka dhigantay Aash iyo gabadheeda Aradya waxay u baahan yihiin 7 maalmood oo karantiil oo keliya, waxayna ka dhigan toddobaadka dambe qoyskan dib inay u midoobi doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan dabcan Jaya Bajjan oo Abhishek Bajjan hooyadiis sidoo kalena u dhaxlay Amitabh Bajjan. Marka hore xanuunka in laga waayo negative ay noqotay, sidaa darteedna caafimaad qabta gurigan ay joogto waxay ka dhigan tahay marka qoyskan xaalad adag ay ku jiraan way ka bixi doonaan keliya hal toddobaad ku filan, maadaama marka hore caafimaad ahaan boqolkiiba boqol ay fiicnaayeen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada shabakada caanka ee Bollywood Hungama waxay sheegtay in ku dhawaa 30 qofood ilaa 40 qofood u dhexeeyaan oo guriga Amitabh Bajjan ka shaqeynayaan baaritaan lagu sameeyay ayagana badankood waxay noqdeen negative. Shaqaalahaasna waxaa la siiyey fasax 2 toddobaad ah oo qof walbana waxaa la sheegay gurigiisa inuu joogo karantiil ku ahaa. Kadibna markay fasax 2 toddobaad dhammaystaan lagu sameyn doono baaritaan, haddii dabcan negative noqdo qof walbana waxaa loo sheegay shaqadiisa inuu kusoo laaban doono oo guriga Amitabh ka shaqeyn doono. Waxay ka dhigan tahay marka Bajjan iyo qoyskiisa haatan akhbaar wanaagsan u soo yeereysa Bollywoodkan aad usoo dhaweeyeen. Xaalad ahaan Amitabh Bajjan inuu soo kaban ama wanaagsan yahay boqolkiiba boqol, qoyskiisana ay fiican yihiin. Inkastoo dabcan 7 jir u yahay marka hore cabsi xoogan loo qabay, haatan waxaa la sheegay duqa caafimaadkiisa waa taam, hal toddobaad keliya karantiil ku filan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Amitabh Bajjan gurigiisa kusoo laaban doona toddobaadka dambe, wixii kasoo kordhay aan la wadaagi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale ruug cadaaga weyn laga dambeeyay dhanka shacabtirada looga Anubhan Kher. Sidoo kale tan Hollywoodkii Bollywoodka la shaqeeya asigana wuxuu maalmo ka hor shaaca ka qaaday hooyadiis lagu magacaabo Dulaari xanuun coronavirus inuu ku dhacay. Sidoo kale tan haatan ay ku jirta xaalad karantiil ah. Weliba Anubhan Kher akhbaartan wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday bartiis Twitterka taariikhda markay 12-kii bishan July, asigoo murugo ay ka muuqatay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay baaritaan shaqsiyan asigana lagu sameeyay laakiin negative uu noqday ama xanuunka laga waayay. Sidoo kale aabaska ama Anubhan Kher wuxuu shaaca ka qaaday walaalkiis lagu magacaabo Raju Kher iyo sidoo kale dumaashadii. Sidoo kale qoyska guud ahaan intooda badan positive inay noqdeen xanuun coronavirus ku dhacay. Wuxuu sheegay dabcan qoyskan haatan boqolkiiba boqol inay soo kabanayaan, kalsooni buuxdan uu ku qabo keliya hal toddobaad inay ku filan tahay inay karantiil galaan dibna xaalad caadi ay kusoo laaban doonaan. Anubhan Kher wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay dhibaatada soo gaartay hooyaday oo aan cabsi weyn u dareemay, laakiin wuxuu yidhi waxaan si weyn ugu mahadcelinaa qolyaha caafimaadka oo dabcan ku dadaal hooyaday Dulaari. Haatanna wuxuu sheegay boqolkiiba boqol inay wanaagsantahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay walaalkiisa Raju iyo sidoo kale guud ahaan qoyskiisa inay aad aad u fiicanyihin, waxayna ka dhigantahay farxaddii ka guurtay Anubhan Kher ama soomaalida yaqaan aabbas dib inay ugu soo laabanayso. Wuxuu u mahadceliyey dhammaan taageerayaashiisa iyo dadkii dabcan baraha bulshada kula falgaleen oo hooyadiis iyo dabcan walaalkiisa iyo dumaashadiis u duceen. Anubhan Kherna haatan wuxuu sheegay dabcan culays xoogan uu ka degay, qoyskiisana boqolkiiba boqol ay soo kabanayaan, toddobaadka dambe xaaladan ay ka bixi doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan Hindi waxaa ka jirta xaalad adag sababta coronavirus, markii la isla xanuunkan uu dami rabaa ayuu dabcan soo laba kacleyay. Taasina waxay haatan keenaysaa walaac xoogan oo ku aadan shaqooyinka aflaanta dib u bilaaban lahaa iyo tiyaatarada dib loo furlaha in laga baaqday maadaama halista ay soo badanayso. Anubhan Kherna wuxuu ugu baaqay dadka guryahooda inay joogaan oo aysan bannaanka soo aadin. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xiisaha leh Bollywood ka jira waxaa qayb ka labada rug cadaa ee fanka maqaamka sare ka gaarsan Daydud iyo Sunil Sheeti ayaa dabcan ciwaano wanaagsan sameynaya kadib markii caawinaad ballaaran ay u fidiyeen dadka ugu taagta daran Mumbai ku nool, waxaana garab siinaya dabcan wasiir ka mid ah wasiirada Mumbai ka shaqeeyo, gaar ahaan dabcan wasiirka arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale taqaabilsan kalluumeysiga iyo dekadaha. Sidaa darteed waxaa la sheegay dabcan Daydud iyo Sunil Sheeti wasiirkan iskaashanaya oo lagu magacaabo dabcan Aslam Sheikh inay qaateen kaalin xoogan oo ku ah dadka taagta daran Mumbai ku nool inay garab siiyaan. Mumbai way ballaaran tahay, dad badan oo masaakiina ku nool, laakiin dadka markaana taarget ka dhigteen Sheeti iyo Duud waxay yihiin dadka dabcan 125 sano ee ka badan reer Mumbai u qaadimeenayaan. Waa kuwa loo yaqaano dabawaalas, waxayna caan ku yihiin daawadayaasha qiimaha badan inay wataan baaskiil kadibna lagu xiro qori alwaax dheer oo ay ku qaadaan dabcan caanaha ama waxay ku qaadaan dharka kala duwan ama agab kasta loo baahan, xitaa raashina ahaado. Aflaantan waa ku daawanay dadka dabcan koofiyaha wato oo dabcan wataan baaskiil kaasi oo lagu xiro dabcan gaari gacan dheer kadibna jidadka ay ku marayaan, waxaana u saaran caano, raashin ama dhar oo meel kasta geeyaan dadka ayay ka iibiyaan. Balse tan iyo markii lagala saameyntay coronavirus, dadkan shaqooda way qabsan waayeen. Waxaa la sheegay ku dhawaa
شن كن أوقفوا ضد دبعن لو يقن دبوا ولا سكوا ذات كدبعن أخذ مين جرين إن دبعن شق الآن يكون عدد حتى أي وين راشين عرام سادر تيسن ديدو دي سنشيت وإسكاش دم وحين هات دبعن باللابن إن التاكلين شن كن أو قيس أو دبعن ذات كدبوا ولا سلو يقن قيس سكوا ذا إكواس أو دبعن من بأي أخذ مين جرين سادر تيسن شيت يسن ديدو وحين باللابن إن بحيان راشين كردون أو جوك تقولوا هذا لو جينا راشين بسلا راشين عيرين إيه يسوق الكاش كردون إن بحيان ملعب كردون أو ذات كدبوا ولا سميرها قارك وحين نقول الآن تدبعن إن لو تاكلين سادر تيسن ديدو دي سنشيت دمان بولوود كو ادير شبكادها كلا دوون افلانت هندي ka hadlaan iyo kuwa aan ka hadlin waxay u istaageen in amaanan labadan ruug cadaa ee fanka hindi maqaamka sare ka gaaray marka aan qaateen kaalin naxariis oo aad iyo aad u balaas sunnashayt wuxuu yiraahdaa aad iyo aad ay i taabatay arinka ku dadka dab walaas inaysan haysan nolol maalmeedkooda oo dabcan haatan ay ku jiraan dhibaato adag si aad dadka sunnashayt hay'adisa maxalliga NGO ga ee loo yaqaan Save the Children India oo dabcan gudaha hindi ka dhisan taas oo isagii xaaskiisa maana shayt dabcan maamulan ayaa dabcan loo marsiiyay shin kala duwan ee gaasiyan dadka loo yaqaan dab walaas sanjeedad wuxuu yiraahdaa aad iyo aad baan u qirsana maalmihii ugu dambeeyay markii ii soo sheegay xaaladda ay ku sugnayeen dadka noo qaadimeen jiray oo caanaha guryaha noo keenay jiray raashin kala duwan dadka u geeyeen jireen iyo soo kale xitaa dharka wareejin jireen wuxuu leeyahay marka dadkaas waa waajib in la caawiyo waxaana ku faraxsanahay ka dhawaajay aniga iyo saaxiibkay sunno sheeyta kaalintan qaadanay wasiir aslam sheekh una la qaatay haatan wuxuu leeyahay qof kasta daba walaas waan caawin doonaa marka kowaad wuxuu leeyahay sanjeed waxaan caawin doonaa kuwa Mumbai ka holgalaan kadibna waxaan u gudbi doonaa hindi inteeda kale saadartay daawadayaasha qabanta labada ay qaadeen duud iyo sheeyta waxay ku raan amaan ballaaran aan si wana daawadayaasha qabanta sheekooyin kala xiisaha leh Bollywood ka jira waxaa qayb ka ah waxaa goos laga soo bandhigay filimka lagu magacaabiyaara ee hoggaamiyay uu kiye Vijitamwal soo kalena uu ku helay saaxiibkiis Amit Saad filimkan dabcan waxaa director Keetan Mushkil Dholiya mashruucan waxaa atirsha koowaad ka gabadha lagu magacaabo Shruti Hassan nasiib darro filimkan tiyaatarka lama saara doona saameynta dhibaatada coronavirus ka jirta awgeed waxaana si rasmi ah shaaca loo qaaday barta loo yaqaan Z5 in si online ahaan looga daawan doono 30 bishan July filimkan dabcan wuxuu ka hadlaa sheeka ahaan afar wiil dhalinyaro ah oo todobaadmaadkii dabcan ahaan jireen gangsterro kuwaas oo dabcan bangiyada dhici jireen dhibaato kastana geysan jireen markii dambe booliska gacanta ku dhigayaan xabsiga ayay galayaan waxayna xabsiga ka bilaabanayaan nolol kale cusub iyo saaxiibtinimo iyo wanaag inay sameeyaan saddexda filimka Yara Goosgooska laga soo bandhigay si weyn ayaa looga helay waliba qaabka istaalka lagu labisay Vijitamwal iyo tiimkiisa oo loo akeysay inay joogaan xilligii 80-maadkii kamana marna dabcan aktarka doorka sameyn kara Amit Saad inuu filimkan kaalin wacan ka qaadanayo si wacan in lana tiimka filimka Yara oo dhawaan mashruucooda internetka lagu soo fasixi doono si online ahaana looga daawan doono barta loo yaqaan Z5 sheekada halkaas markii MLS daawadayaasha qiimaha badan soo saaray caanka Karan Johar asigana wuxuu shaaca ka qaaday filimkiisa lagu magacaabo Kunja Saxena ee hoggaamiyay ka tahay Janvi Kapoor asigana in la daawan doono todobaadka xornimada Hindi ama markii ay tahay 15 Agoosto waxaana xusid mudan film Kunja Saxena in hore looga iibay shirkadda caanka Netflix oo si online looga daawan doono Janvi Kapoor wuxuu ku faraxsan tahay filimkeeda weyn oo waqtiga gelis ugu dambeynta in la daawan doono inkastoo dabcan mashruucan uu ku haboonaa in laga daawado tiyaatarka haddana daruufaha jira awgeed Karan Johar wuxuu 70 crore ku dhawaa $8 million bar dollarka Mareykanka si shirkadda Netflix oo mashruucan iibsadeen haatan si online ayaa looga daawan doonaa gabadha lagu magacaabo Janvi Kapoor waxay si rasmi ah filimkan ugu matali doontaa nolosha gabadhii caankeed Kunjan Saxena ee ka qayb qaadatay dagaalkii dhexmaray Hindiya Pakistan ee loo yaqaan dagaalkii Kargil waa gabadhaana waxa ay dabcan gabal dooliye ah oo pilot ah oo ka qayb qaadatay dagaalkaas caanka ahay saadartay dabcan matalada nolosha dhabta laga matali doon gabadhaas kaalinteed waxa qaadatay Janvi Kapoor oo shaashada ku matali doonta Kunjan Saxena filimkan xiisaha badan Karan Johar wuxuu ka yeeso saare si online waxa looga daawan doonaa barta Netflixka waxayna ka dhigantay dhawaan in soo bandhigi doono goosgooska mashruucan oo waliba waxa la waxay u badantay 26 bishan July ayaa la soo bandhigi doonaa goosgooska mashruucan nasiib aan allana Janvi Kapoor waxaan aabo oo filim soo saaray caanka Boni Kapoor halka hooyo u ahayd atirashadii caanka laga dambeeyay jiray Sara Devi oo sanadii 2018 geeriyootay daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka xiisaha leh ka jira Bollywood ku xaqiiqay gabadha caanka ee musalsalaadka looga haray soo kala aflaanta Bollywood ka soo muuqatay lagu magacaabo Ankita Lukandani waxay dib ugu soo laabatay social media ambaraha bulshada muddo bil kadib markii ay ka soo wareegtay geerida Sushanti Sindarad waxaan ogni Ankita iyo Sushanti Sindarad buu 6 sano xiriir inuu ka dhaxay isla soo qariibeen waxay ka soo bilaabay musalsalaadka xilligii musalsalaadka jiray inay dabcan saaxiibo noqdeen kadib waxa u soo gashay Bollywood kana soo galaan laakiin ugu dambeyntii way kala hareen ku dhawaa 3 sano kor ama 4 sano kor dartii Ankita Lukandani si weyn ay kaga naxday 14kii June markii loo sheegay geeridii ku timaada Sushanti Sindarad buu iyo wiilka inuu isdaldalay sida booliska ay shaaca ka qaadeen saadartii Ankita gabi ahaanba waxay isaga baxday baraha bulshada waxayna ku jirtay muddo bil ah xaalad murugo oo qeyra badan laakiin haatan ugu dambeyntii way soo laabatay social media ku soo laabatay gabadhan waxaana si weyn lagu amaanay dabcan sida u garab istaagtay qoyska uu ka baxay Sushanti Sindarad buu ayadoo xitaa tagteen magaalada Patna deegaanka Sushanti Sindarad buu ka soo jeedo waxay dabcan u tagtay qoyska Sushanti si ay waqti ula qaadato sidoo kale tan markii dabcan aktarkan uu geeriyooday waxay tagtay goobta lagu gubay ayadoo garab istaagtay Sushanti Sindarad buu aabihiis iyo dhamaan qoyska waxay ka dhigantay markii Ankita Lukandani kaalin qurux badan ayay qaadatay qoyska Sushanti Sindarad buu ka baxay si weyn u garab istaagtay kastoo dabcan hadda koor ay kala hareen oo xiriirkooda dabiici u dhamaaday dartay ugu dambeyntii Ankita Lukandani baraha bulshada ay ku soo laabatay
dhintay gabadhaana waxay haatan qaadatay ammaan ballaaran oo ku aadan sidii dabcan sushaantii u garab istaagtay qoyskiisa. Daawadayaasha qiimaha badan markaan sii wadna sheekooyinka la xiisaha la jira waxaa qeyb ka ah aktarka caanka Saif Calqaan ayaa la weydiiyey su'aal ku aadan bal ka waran in goosgooska filimka Dil Beejaar laga waayay. Saif Calqaan wuxuu yiri waa arrin iska caadi sababta wuxuu yiri filimkan waxa hogaamiyey kee sushaanti sin jaalad buud waana filimkiisii ugu dambeeyey uu sameeyey saa darteed wuxuu leeyay muhiim maaha in aniga kasoo muuqdo goosgooska maadaama aan ku leeyahay door kooban oo dabcan muuqaal marti ah. Wuxuu sheegay dabcan inuu aad iyo aad ugu kalsoon yahay director Mukesh Jabra doorku filimka ka siiyey daawadayaasha inay ka heli doonaan. Laakiin Saif Calqaan wuxuu leeyahay ogaada Dil Beejaar waa filim dhammaantan aan ku maamuusi doono sushaanti sin jaalad buud maadaama uu yahay filimkiisii ugu dambeeyey saa darteed wuxuu leeyahay haddii aan magacayga la soo qaadan xitaa waan ku qanacsanahay iskaba dhaafa inaan goosgooska soo muuqo maadaama uu leeyahay filimkan waa film sushaanti sin jaalad buud aan ku xasan doono. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan Saif Calqaan wuxuu sheegay weli inuu ka murugaysan yahay saaxiibkii sushaanti sin jaalad buud ee geeridii ku timaaday wuxuuna sheegay dabcan qoyskiisa inuu tacsiinayo wuxuuna ka dhawaajiyey filimkan dabcan daawadayaasha weyn ay kaga heli doonaan markii 4-laad ka bishan jiro lagu safsaxo internetka waxaana si toos looga daawan doonaa barta caankii loo yaqaan Disney Plus. Daawadayaasha qiimaha badan sheekooyin kale Bollywood ka jira waxaa qeyb ka ah tirashada caankii laga dambeeyay superstar ee Reeqa Aidan waxay ku jirtaa xaalad cabsi kadib markii la sheegay dadka deegaanka ee gabadhan u dhow ku dhawaad 40 qof oo daris leh in laga helo xanuun coronavirus. Weli waxaa ugu dambeeyay 4 qof oo waardiyi ka ahaayeen guriga weyn ee deegaanka Reeqa in ayagan laga helo xanuun coronavirus. Sidaa darteed Reeqa waxay sheegtay inaysan bannaan ku soo bixi doonin oo dabcan si dabiici ah karantiil ugu gali doonto inkastoo baaritaan lagu sameeyay negative noqotay. Haddana Reeqa waxay leedahay waxaan dareemay cabsi xoogaa marba hadii dadka dhismaha aan degan ee waardiyaha ka 4 qof oo laga helo xanuun coronavirus oo rag ah. Soo kala tan waxa la shidad badan oo daris leh Reeqa ku dhawaad 40 qof oo nagaarayaan in haatan laga helo xanuun coronavirus waxayna degan tahay deegaanka loo yaqaan xaafada Bandara ee Mumbai ka tirsan. Sidaa darteed waxa la Reeqa eeriida aan degan ee dhan waxa la waa infected oo saameyn xoogaa waxa ku heshay coronavirus ka. Sidaa darteed waxa ugu baaqday qolyaha caafimaadka inay wax weyn ka qabtaan deegaanka ee degan tahay hareeraha u dhow ayadana caafimaad ahaan ee dabcan caafimaad qabto. Kadib markii si degdeg ah qolyaha gurmadka caafimaadka gurigeeda ugu imaadeen baaritaan ayaa lagu sameeyay xanuun coronavirus kana waa laga waayay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka daawadayaasha qiimaha badan saameynta coronavirus ka hindi wuu ku soo laba kacleynaya halkii isla hoos ayuu u dhici doonaa. Taasina waxay keenaysaa marka cabsi xoogan ku aadan in shaqooyinka la soo aado sidoo kalena tiyaatarada dib loo furo. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan sheekooyinka soo qaadan waxaa qayb ka noqonaya superstar Akshay Kumar ee tiimkiisa filmka Bell Bottom. Waxaa la sheegay haatan sidoo ugu dhaqsiya badan u duuri doona magaalada London si ay duubis ugu bilaabo mashruucan. Bell Bottom Kumar ayaa hogaamiyey kee soo kale gabadha lagu magacaabo Vani Kapoor waxay ka tiyaatarishay koowaad. Waxaa lagu soo dar labada gabdhoodii caanka Lara Duuta iyo gabadha lagu magacaabo Huma Qureyshi waxayna ka qaadan doonaan doorar adag ayagoo Kumar garab siin doona maadaama filmka Bell Bottom uu ka hadlay xilligii 80-maadkii iyo sardoonkii hindi kaalinta ay qaateen. Filmkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo Ranjish Tiwari oo Akshay Kumar hore ugu sameeyay filmkii super hit ka noqday ee lagu magacaabo Airlift. Waxay ka dhigantay marka Kumar iyo tiimka Bell Bottom sidoo ugu dhaqsiya badan ay ku tagi doonaan magaalada London, halkaasna waxaa ka bilaaban doona jadwal muhiim oo duubista filmkan ee xana xusuus mudan daawadayaasha qiimaha badan filmka in la daawan doono 2 Abriil 2021 wuxuuna ka mid yahay aflaanta waaweyn ee sanadka dambe la sugayo. Guud ahaanna barnaamijkeenii akhbaaraadka Bollywood intaasan ku soo idleynana fadlan fikirkaaga ka dhiib qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe, like iyo share comment ka marno. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.